kusoo dhawaada warka subaxnimo aclansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe sar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooblo oo wada qorsho muddo kordhina islamarkaasina sababo yaab leh soo bandhigi doono ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in magacaabista golaha wasiirada iyo ansixinta ay qaadan doonto ku dhowaad 40 maalin taasoo ka dhigan in xukuumadda cusub ay u baahan tahay muddo ay ku diyaar garowdo si ay u qabato doorasho xor iyo xalaal ahay arrintani ayaa ah qorshe uu madaxweyne farmaajo dejiyey isagoo iska dheereynaya haddii muddo kordhin la samaynayo aysan noqon mid isaga ka timaada islamarkaasina uu iska dhigaayo qof rabaa in doorasho wakhtigeeda lagu qabto islamarkaasina uu doonayo in uu marmarsi ugu dhigo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo waxaa isweydiin leh madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka waxay ku heshiiyeen jadwal doorasho ra-iisul wasaare rooblo wakhtiga uu haysto aad ayay u yar tahay haddaba maxay tahay sirta ku jirta in lasoo daahiyo magacaabista golaha wasiirada haddii ra-iisul wasaare rooblo uu ka baaraandegayo magacaabista shakhsiyaadka uu u xulanayo golihiisa wasiirada cusub ma wuxuu haystaa wakhti uu howlo badan ku qabto ama maba jirto doorasho la qabanayo oo markii wakhtiga dowladda gabaabsi yahay ayuu ra-iisul wasaare rooble iyo farmaaje codsi u dirsanayaan golaha shacabka si ay u siiyaan muddo kordhin islamarkaasina sidaasi marmarsi ay ku timaadaa haddii ay dhacdo in ra-iisul wasaare rooble uu codsado muddo kordhin ma ku eed la'yahay madaxweyne farmaajo jawaabta oo fudud waa maya waayo howlaha hortabinta leh ee dowladda federaalka soomaaliya waxaa lagu hagaa siyaasadda madaxweyne farmaajo tillaabo walba uu qaadayo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya waa mid ay isla og yihiin madaxweyne farmaajo oo horay loogu soo ballamay madaxweyne farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu marin habaabinta badnaa horay soomaaliya uma soo marin shakhsi ku sifoobay been ballankabax iyo khiyaano qaran xitaa maxamed siyaad barre taariikhdiisa markii dib loo fiiriyo wuxuu qaadan jiray go'aano geesinimo leh haddii ay rabaan ha qaldanaadaan laakiin maanta waxaa soomaaliya haysto madaxweyne bilow iyo dhammaad ka samaysan been iyo khiyaano isdabamarin waxaan sugnaa waa golaha wasiirada la daahinayo magacaabistooda iyo codsiga ra-iisul wasaare rooble uu jeedin doono golaha shacabka mar dhow islamarkaasina madaxweyne farmaajo oo gadaal ka riixayo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo 3 sano iyo bar soo marin habaabinayay ma kula tahay in doorashada jadwalkeeda ay si nadiifa ku dhici karto dad badan ayaa isweydiiyey sida fudud oo madaxweyne farmaajo isku dhiibay hase ahaatee khiyaanada iyo maleega oo wada mar dhow ayay soo bixi doontaa haddii ra-iisul wasaare rooble uu golaha shacabka ka codsado in muddo loogu daro waxaa soo baxaysa maqastii uu madaxweyne farmaajo diyaariyey dhinaca kale warar hor leh oo ka soo baxaya sababtii geeridee cali khaliif galleer iyo xog lasoo bandhigay cali khaliif galleer oo ra-iisul wasaare kasoo noqday soomaaliya ayaa isagoo 78 jir ahay ku geeriyooday magaalada jigjiga ee caasimadda ismaamulka soomaalida etoobiya sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka cali khaliif galleer wuxuu u dhintay xanuunka caabuqa 19 wasiir ku-xigeenka caafimaadka mukhtaar yuusuf ayaa shaaciyey in baaritaan kadib ay ogaadeen sababta dhimashadiisa balse waxaa soo baxaya warartaasi khilaafaya cadaani hirmoogi oo ah hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in cali khaliif galleer la sumeeyey islamarkaasina jirkiisa uu idil oo isbedelay odayga cunto ayaa lagu sameeyey baa la yidhi wuu shubmay wuu matagay qandho ayaa qabatay jirkiisana wuu isbedelay jimcadii bayna bilaabmatay howshaani ayuu yidhi hogaamiyaha ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ah ee ka dambaysay geerida cali khaliif galleer mana jiraan baaritaano la dalbaday oo la samaynayo dowladda soomaaliya waxay magacowday guddi qabanqaabinaya aas qaran ee cali khaliif galleer lagu aasayo balse ma jirto wax baaritaano ahay oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu u geeriyooday dadka siyaasadda falanqeeya waxay malaynayaan in ay jirto cadaawad hore oo kala dhexaysa etoobiya maadaama uu sanadkii 2002 ciidamada etoobiya ka saaray gedo oo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano ahi si kastaba ha ahaatee allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xog xasaasi a musharax madaxweyne kayre oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada nairobi islamarkaasina halkaasi kasoo jabhadaynaya sida uu xilka ugu qaadi lahaa madaxweyne farmaajo kuna fadhiisan lahaa kursiga madaxtinimada ee qaranka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali kayre oo dhowaan dibadda dalka ka bilaabay dardargelinta ololaha ugu jiro qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa xalay sakdii dhexe ka degay magaalada nairobi ee xarunta dalkaasi kenya islamarkaasina si weyn ay u soo dhaweeyeen bulshada kala duwan iyo siyaasiyiin halkaasi ku xoogan kayre waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa si weyn u soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee u badan yihiin siyaasiyiin kuwa oo saf dheer u galay soo dhaweyntiisa kuna
faraxsana inuu yimaado Nairobi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka soo duulay dalkaasi Djibouti muddo 5 maalin ahna ku sugnaa dalkaasi ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi inta uu joogo la kulmi doono madaxda sare ee dalka Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan siyaasiyinta miisaan culus ku leh dalka Soomaaliya. Xasan Cali Qeyre ayaa intii uu Djibouti ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo inay dhawaan ka dhacaan dalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa xilligani ku sugan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland Jubbaland oo xiriir dhow la leh ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Qeyre. Si kastaba ha ahaatee, Qeyre iyo mucaaradkii madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ku wada sugan, isla markaasina ka soo jabhadeyn doona halkaasi. Djibouti iyo Kenya ayaa la filayaa in ay soo dhaweeyaan musharaxnimada Qeyre oo ay u arkaan hoggaamiye howlkar ah, waxa ayna dowladda Kenya khilaaf kala dhexeeyaa madaxweyne Farmaajo iyaga oo dadaal ku bixinaya sidii uusan u soo laaban lahayn madaxweyne Farmaajo. Dalka Djibouti iyo Farmaajo ayaa aad isugu wanaagsan, hase ahaatee qof kasta ahi oo musharaxnimo doonaya ama madaxtinimo doonayo waa inuu ka soo jabhadeeyaa dalkaasi Kenya sidii madaxweyne Farmaajo oo uu soo jabhadeeyay dalkaasi Kenya markii uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa dalka. Dhinaca kale, dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay degmo ka tirsan Puntland, banaanbax rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaa, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka degmadaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay oo taayaro ku gubayay wadooyinka magaalada Badhan waxayna sheegeen inay ka cabanayaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dabanacad, oo ay sheegeen inuu kala qaybiyay 5 xubnood oo lagu daray golaha deegaanka degmadaasi. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Puntland inuu faraha kala baxo arrimaha la xiriira golaha deegaanka magaalada Badhan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland wax jawaab ahi kama bixin eedeynta ay u jeediyeen shacabka ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana degan haatan xaaladda degmadaasi kadib banaanbixii halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa waxa la leeyahay waxa uu faraha kula juraa arrimaha deegaanka, isla markaasina uu dadkii kala qaybinaya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku dhawaaqay howlgal wada jir ah maamulada ciidamada howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA ayaa sheegay in ay ka go'an tahay kor u qaadista isku dubaridka howlgalka military ee wada jirka ahi si looga hortago falalka ay geystaan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM Diomente iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Abbas Amin Cali, sidoo kale saraakiil labada dhinac, ayaa isku raacay muhiimad ahaan in la dhiso unugyo isku duwa howlgallada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgallada ugu badan waxa ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyaga oo dagaal la gala ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, labada ciidan ayaa ku baaqay in ay isbahaystaan isla markaasina ay sii ballaariyaan sidii ay ururka Al-Shabaab ugu qabsan lahaayeen deegaano muhiim ah.